TV magacaygu waa Suleyxa Siman Cabdi qodobada warka ugu door karoona waxa ka mid ah booliska degmada Dayniile oo howlgal wax xaqiijinaya amaanka degmada ka wada qayb ka mid ah degmada Dayniile Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo ugu baaqay xildhibaanada dawladda Soomaaliya in ay adeegsadaan awoodaha sharciga iyaga oo u turaya dawladnimada deegaanka Toore oo taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyay iskuul waxbarasho dawladda Soomaaliya oo fasaxday diyaaradaha duulimaadyada gudaha qaar ka mid ah shacabka Jowhar oo soo dhaweeyay fasaxa duulimaadka diyaaradaha ee gudaha dalka biyeri soo fool saartay dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool madaxweynaha Soomaaliland oo ka codsaday dawladda Kenya in ay qayb ka noqoto wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo jaamacadda Maqir oo la midowday jaamacadda umadda Soomaaliyeed qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowa warkii oo dhan.